Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya mudane Caydiid Ilka Xanaf ayaa si weyn uga hor yimid shil maalmahan ugu dambeeyay ka soconayay magaalada Muqdisho kaas oo looga hadlayay arrimaha garsoorka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf ayaa soo dhaweeyay in laga shaqeeyo sidii garsoorka Soomaaliya loo horumarin lahaa laakiin waxa uu ka soo horjeestay shirar magac garsoor lagu qabanayo guddiga adeega garsoorka aanu warka haynin waxana uu sheegay in taasi macnaheedu yahay in guddiga adeega garsoorka ee madaxa bannaan la hoos geeyo wasaaradda cadaaladda. Gudoomiyaha maxkamadda sare waxa uu sheegay in dastuurka Soomaaliya aanu ku jirin xeer ilaaliye qaran waxana uu sheegay in xeer ilaaliye loo baahan yahay in guddiga adeega garsoorka uu soo magacaabo. Wariyaha iyaga Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya Caydiid Ilka Xanaf oo warbaahinta kula hadlaya xarunta maxkamadda ayaa ugu horreyn sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada lagu tayeynayo garsoorka dalka. Hase ahaatee waxa uu ku tilmaamay shirar lagu qabtay dhowaan magaalada Muqdisho mid lagu faragelinayo garsoorka laguna hoosgeynayo wasaaradda cadaaladda waa sida hadalka u dhigay taasi uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Golaha adeeg garsoorku wuu soo dhaweynayaa, diyaarna waa u yahay, garsoorkuna diyaar buu u yahay. Wax kasta oo lagu hagaajinayo ama gacan lagu siinayo garsoorku inuu hawlihiisa si fiican u guto. Se yeeshee shirarka badan ee hudheelada lagu qabanayo ee dad badan laysugu keenayo lagu ururinayo ee laga leeyahay ka hadla garsoorka oo aan garsoorkuna kulahayn lug, waxaan u aragnaa inay tahay baroortu ceesaanta ka weyn oo maxaya in garsoorka la hoos geeyo wasaaradda cadaaladda. Ujeeddada oo dhan laga leeyahay ee loo qabiyo dig leeyahay ee wax walba loo samaynaya si garsoorku u hoos tago wasaaradda cadaaladda, taasina wax soconaya oo suurageli kara maaha. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa soo hadal qaaday hadal uu dhowaan sheegay xeer ilaaliyaha qaranka kaasi oo ahaa in waqtiga uu ka idlaaday golaha adeega garsoorka, wuxuuna gudoomiyaha maxkamadda sare sheegay in xeer ilaaliyaha uusan si sharci ah ku magacownayn golaha adeega garsoorkana ay sii shaqaynayaan. Waxaa lii sheegay in xeer ilaaliye sheeganayo halka marayo ay magalaan. Waxaan ka dhigayaa waxba kama jiraan, ciddaan doona waxaan doona kama dhigaya. Annaga dastuurkan hadda inoo dhisan xeer ilaaliye nogaba jira ogaada jago la yidhaaho xeer ilaaliye oo wax qaabilsan oo mas-uulkeeda nooguma jirto. Hadi qareemadadii iyo sharciyadii ka horreysay way noogu jirtay xeer ilaaliye. Xeer ilaaliyihii lagu magacaabay hadi qareemadii ahaa sharciga ahaa waqtiga ah. Haddii la bedelayo waa in si sharciya loo bedelaa, oo sida sharciga loo bedelaya waa maxay? Waa in golaha adeega garsoorku bedelaa. Nin sheegan kara xeer ilaaliye oo aan golaha adeega garsoorku ansixinin waxba kama jiraan sharciga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka loo soo dhisi karo golaha adeega garsoor cidda soo magacaabayso haddii waqtigu uu ka dhammaado golaha adeega garsoorka. Annagu diyaar baanu nahay, waana la bedeli karaa sida dastuurka ku taal ayaa loo bedeli karaa oo sharciyeysan, laakiin hala soo magacaabo, hala magacaabo, hala helo gudoomiyihii muxuu ahaa guddiga xuquuqda insaanka. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho. Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta gacanta ku soo dhigtay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lasoo dhigay agagaarka waddada 22-ka Oktoobar. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada sirtu ay xog sir ah ka heleen dadka shacbiga ee ku nool nawaaxigaasi. Toddobaadkii tagay ayay ahayd markii laba gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey la dhigay goobo ay dad shacbi ah ay isugu yimaadaan, kadibna ay galaafteen tiro shacbi ah, tiro kalena ay isbitaalada ku jiraan dhaawacyadii soo gaaray awgood. Wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintaas Muqdisho nooga soo dirtay. Ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooyska Tarbuunka, ayaa waxa ay ku soo qabteen gaari nooha ah oo ay ku jireen hub iyo waxyaabaha qarxa.
ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka dalka ayaa baaritaankii ay ku sameeyeen gaariga waxa ay ku guuleysteen in ay ka soo saaraan hubkii ku jiray afhayeenka wasaaradda amniga qaranka dalka maxamed yuusuf cismaan oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in falkan ay ka dambeeyeen ururka al-shabaab بسم الله الرحمن الرحيم سيدا ما انتو جيدان بوحا لقبتي قاري اي كسو بوحيين والحاها قرحا رساس بمبوين اي محالي راه دا مينوين ويربين اني دادك شعبك هاي فردية مقايدها مقوبها اللوشا هاي كودا ميان ورونتي بريان دنب سيدا عركتكو حاها نبديدك اه عادي ستين اني دميان شعبك صوماليات اي فردية مقايدها اي فردية قوبها اللوو قحوي سيدا نبدا اكو جوغا kadib markay ku guul dareysteen ku fashilmeen dhibaateyntii shaqo ay u geysan jireen umada Soomaaliyeed waxa awoodi waayeen target koodi ahaa xarumihii dawladda iyo meelahi ay target gareysan jireen inay aadaan maran wax ka weydiina maxamed yuusuf cismaan waqti hay'adaha amaanka dawladda ay ka war heleen gaariga ay saarnaayeen hubka waxa uu yiri saacada kadib markuu yaalay dadka deegaanka la soo xariiray hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo ku wargeliyay baabuur aan la aqoon dadkii watay inuu yaalo meeshan kadib markay shacabka nala soo xadireen waxa loo soo diray team la yiraahdo Miina Baaristo ka tirsan hay'adda sirdoonka inaba sugida qaranka Soomaaliyeed sida u jeedeen boorteen ay ku baareen waxay ka soo bixiyeen qoryo fudud waxay ka soo bixiyeen bambooyin waxay ka soo bixiyeen miinooyin iyo waxyaabaha qarxa waxayna calaamad u tahay burburkii shabaab iyo daciifnimadooda inay shacabkii hortooda inta baabuur wax ka soo buuxiyeen ay dhigaan bishan gudaheeda ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo ismiidaamin ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah wixii intaasi ka dambeeyey hay-adaha amaanka dawladda Soomaaliya waxa ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amaanka caasimada dalka ee magaalada Muqdisho Hani Xaaji Maxamed Universal TV Muqdisho dood cilmiyeed looga hadlayay qorshaha ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed 2015 ayna soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray dood cilmiyeed kan ay soo qaban qaabisay hay'adda wadahadalka bulshada ee marka la soo gaabiyo loo yaqaan CCD kuna saabsana qorshaha ururada bulshada rayidka ee sanadka 2015 iyo waliba waxa uu qabsomay sanadkii laga soo gudbay dood cilmiyeed kan ayaa waxa lagu marti qaaday culimadooyinka Ahlusunna wal Jamaa'a odayaasha dhaqanka haweenka ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada waxaana lagu jajaxay qodobo ay ka mid ahaayeen qorshaha sanadka soo socda ee ururada bulshada rayidka kaga dana sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha hay-adda CCD ee soo qabanqaabisay dood cilmiyeedkani Ciise Axmed Cumar sidaa la socotaan waxaan ku soo shaqeynay marxalad adag aan ku soo shaqeynay iyadoo shabaab wadankii oo joogo ee dadka ay dadilayaan ayaan ku soo shaqeynay maanta waxaan mareynaa heer dadkii inaan ku dhiirigelinay wixii la dhahay freedom of speech oo yaani qafnaa shabaab oo na ka cabsaneen markii waxaan rumaynaa nagaal shabaab maanta dadaalkii dheer ka gasheen ee dawladdi aad ku dhiirigeliseen gacan aad ka siiseen ee shacabkii aad ku dhiirigeliseen inay muujiyaan fikirkooda qaaliga ah waxaan marinaa maanta shabaab wadanka oo dhan in laga wada saaray marka waxaa loo baahayaa dadaalkiina marka ma halku yahay waa inaan marka intaan aan ka sii soconno waxaan rabnaa marka inaan maanta aan noo wada isla soo saarno arrimo wax ku ool ah ee aan ku shaqay karayno sanadka soo socda culimada haweenka odayaasha dhaqanka dhalinyarada iyo madaxda ururada bulshada rayidka ahi ayaa dood madasha ku yeeshay annaga sidaan sawirkan soo dhaafnaa u shaqeynaynay oo CCD oo iskala runtii isuqimaadka sabab u ahayd in dadku ay waxay maclaayeen diidaan oo dhiirigelin isuqimaad naga soo gashay dadkii ugu horreeyo kaashado ay ahaayeen ururada bulshada rayidka ee deegaanada dalinta haddana qorsheynu wuxuu yahay shabaab waxaan ognahay waa leecleec waxaan hoos soo sabarantay laga adkaaday laakiin macnaheedu u dhamaaday maaha waxyaabihii aan ku dhiidanay inay dhalinyaradu maanta inay dhiibato waxaa ka mid ah in ummaddii aad mooday inay fahmeen wixii ay lahaayeen dalkii dadkii diintii dhaqankii ee la ayihiin inay kala tegeen marka dhalinyarada soomaaliyeed hooyada soomaaliyeed waa number one waa qofkii keliya
هيادة وده هذا الكبول شدة ACCD أيها هذه الجروحة أيها كقاب قادة قبان قابضة دي بدبحية ده لوغة سوهرجة دو دي باتوينكا يوليبا وعي قلين تبول شدة صومالية ده وحاين برامج جو دي رقلنا أي أوصى ميسا دلين تا صومالية دو وقتيق أو كهيلي سلمان جمال سعيد تيفيق عالميق يونيفرسال مقال ده مقدشو وزيرك جديد كي دولستها هودا يا دولدة فدرال كا سومالي سعيد شامع قرشيل يا مانتا كا غايب غالي مناسبة لغودون يا انتي بلوغو صونول يا كوحدي كوبادا عكتا يا جديد كا وربعنا ريتا سكوس ابسون وريا هيجا عبد الله يا حمد نور ايا مقدشا نوغو صدر هي iyadoo muddooyin ku dambeeyay dib loo bilaabay horyaaladii dalka Soomaaliya kaasi oo ay ka qayb gali jireen kooxaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ayaa hadda waxa muuqanaya ififaalo xoogan oo la doonayo in dib loogu soo celiyo kooxii kala duwanaa ee burburay markii ay meesha ka baxday dawladdii dhexe ee dalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda dowlista iyo gaadiidka iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradaasi ayaa iyagoo ka duulaya arrimahaasi waxa ay maanta munaasabad qada sharaf u sameeyeen ciyaartooyada iyo maamulkii kooxdi gaadiidka ee Tobarko ee magaalada Muqdisho waxana kooxdaasi hoos tagi jirtay wasaaradda gaadiidka ay hadda doonayaan mas'uuliyiinta wasaaraddaas inay dib u soo yagleelaan isla markaana ay ka mid noqoto kooxaha hadda ka ciyaara magaalada Muqdisho ugu horreen waxa kulan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo mas'uuliyiin ka mid ah xubnihii maanta ka qayb galay munaasabadaasi aad aan ugu faraxsanahay runtii ciyaartoyda gabdha iyo wiilal naadiga muddo adiga sanad ah ayaanu wadnay hawshiisa markii hore waxaan ku bilownay kooxda kubadda cagta oo sanadkii hore ka qayb qaadatay horyaalada dalka mar dambe waxaan ku darnay basketballka oo runtii qaaday koobkii basketka ee Serie B-da haddana waxaan ciyaaruhu haynaan ku darnay handballka gabagabadii waxa halkaasii ka hadlay Saciid Jaamac Qorsheel oo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dowlista ee dowlada Soomaaliya wuxuuna ku dheeraaday taariikhda kooxdi gaadiidka ee Tobarko iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay isagoona ugu dambeyn balan qaaday in wasaaraddiisu ay gacan weyn ka geysan doonto dib u aasaasida kooxdaasi. Wajeen ciyaarayay ilaa iyo 2017 ahayd. Kabtanka xulka qaranka baan ahaa kubadda koleyga. Markii dambe intaan adiga jeeyay ciyaarayayna. Marka la yiraahdo Horyaal iyo Janan Daud ma aha munaasabada. Ilaa iyo 2017 intaas oo aan qaadnay 4 horyaal baan qaadnay iyo xafiilaha 2 Janan Daud inay ahayd. Haddaan aynu iraaho maanta midiya hortiisa ama hortiinaba habeen laygama badin ma runaysan kartaan inta aan ciyaarayay markaan laga guuldaro waan ogahay waxaan rabnaa inaan u diyaar garowdaan haddii Soomaaliya ciyaarihii gobolada la qabto inaad kaalintiina ka qaadataan aad soo dhaweysaan ciyaartayga aad maaragtay qofba qof anagu waa jecelnay inaan adiga muxuu ahaa otobaarka maanta gaadiidku in uu gobolada la tago anagu wixii haddii waqtigeeda la gaaro diyaar baan u nahay inaan gacan la qabanno meesha tilmaam waxaan rabnaa inaan ku soo ciyaarno diyaar baan la nahay waa in dirina waa in again oo ka soo ciyaaraysan haddii la yiraahdo haddii noqoto gobolada kale to haddii noqoto waddanka banaankiisa intaba ma aragtay mustaqbalka laakiin naadigu waa inuu naadi dhisan noqdaa wixii qalam aan anaga ugu deynaysan anaga inii keenay haddii la yiraahdo insha Allah maamulka waa ka codsaday inay soo gudbiyaan baahidiina sports qalabka anaguna qoleyn baan la tashan inaan leenahay baahidaasaa jirta si aan naadiga u dhisinaan jeclahay inaan qalabka xaggiisana aan ina ka dhisno Abdullahi Ahmed Nuur Universal TV Muqdisho barnaamij ballaaran oo looga soo horjeedo ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne boqolaal dad ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka isla markaana aad u caraysan oo taayiro gubayay kuwaas oo ka soo horjeeda hanaanka howlaha ciidamada Jabuutiyaanka ee ku sugan gobolkaasi Abdulle Hussein Tawakkal ayaa Beledweyne warka nooga soo diray dibadbaxan oo looga soo horjeeday ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne iyadoo dibadbaxayaasha ay wateen boorar ay ku qornaayeen halku dhigay ay kaga soo horjeedaan ciidamada AMISOM
banaanbaxa ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti oo ku wajahnaa deegaanka Defu iyo dad shacab ah oo ka cariisnaa dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM waxana iska horimaadkaasi ka dhashay dhaawac laba ruux oo ka mid ah dadka deegaanka goobaha ganacsi ee magaalada Baladweyne ayaa albaabada la isugu dhiftay waxana qaar ka mid ah dadka dibadbaxa dhigay oo la hadlay warbaahinta ay ka warbixiyeen ujeedkii ay u soo qaban qaabiyeen dibadbaxani wax walaalahayna Jabuuti aan ka filanayn oo aan ku talagalayn inay nagu la kacaan ay ku duuleen deegaanka annaga xaq u leenahay oo deganahay waxaana ongoreyna ma soo karaan ama Ethiopia hanagato ama Djibouti hanagato ama maamul gobol hanagato ama dowlad hanagato ama garo wasiir hanagato ama garo baarlamaan hanagato si uu u kac ayaa saaka nolo weeray oo shacabkeena loo gumaaday saaka meesha maxay isugu soo baxay wadweynaha Rebelweyna waxaan ka qeylinayaa nimanka Djibouti walaalahayna waxaan ka tirsanaynaa daacad roo inaan u sameeyeen hadii aan nahay dadka degan Baladweyne waayo waxa amisan waxa loo keenay in ay dowladda Soomaaliya caawisa maana inay qabiil qabiil u luqabta malookin annagoo joogno magaalada Ceelgaal ee nagu soo qaaday ciidamada Jabuuti weerar nagu soo qaadeen ninay naga dhaawaceen maana filanayn ciidamada Jabuutiyaan inay na weeraraan dad shacabaanahay ninna nololay ku wateen hadaan ka hadlo mudaharaadka maanta ka dhacaayo gobolka Hiiraan qaasatan qaybta bariga wuxuu ku saleysan yahay barnaamij looga soo horjeedo Jabuuti kaas oo ka dhacay saakay duulaan ay ku qaadeen Ceelgaal ay ku soo qabteen dad shacab ah kuna soo dhaawaceen dibadbaxaan waa sii wadeynaa hadana si degdeg ah waxa Jabuuti hayaan si degdeg ah wax looga qaban waa sii wadeynaa meel kasto nala tago rasaasay fureen ciidamada AMISOM ayaa waxa ku dhaawacmay saddex ruux oo ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay saraakiisha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka waan la xiriirnay ayaa ka hadlayna dibadbixii maanta ka dhacay magaalada Baladweyne fanaabaxan ayaa ku soo beegmaya iyadoo qalalaasaha ka dhalanaya dagaal beeladidii dhawaan ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ay sii kordhayaan inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay waddo dadaal lagu xalinayo dagaal beeladidaasi Cabdiweli Xuseen Tawakkal TV-ga caalamiga Universal Barnaamij lagu taageerayo maamulka lixda gobol isla markaana looga soo horjeedo dhismaha maamulka saddexda gobol ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Wariyaha ayaga Muxuudiin Xusni ayaa halkaas warka nooga soo diray. Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo ay soo agaasimeen maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ujeedadiisu waxay ahayd mid lagu taageerayay maamulka lixda isla markaana loogu soo horjeedo maamulka saddexda ee hadwaan la qorsheynayo in shirkiisa doorashada uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay. Dadweyne fara badan oo ka qayb galay banaanbaxa lagu taageerayay maamulka lixda saddexdana lagu soo horjeeday ayaa socod ku maray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Baydhabo, waxaana markii dambe isugu tageen xarunta ADC halkaasi oo xarun u ah maamulka lixda. Ibrahim Isxaaq Bayo oo ka mid ah wasiirada maamulka lixda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahiyay ujeedada banaanbaxa. Antigii ka mayha ka banaanbaxay shacab weynahi reer Koonfur Galbeed ka noolay caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo. Iyagoo in iska jira ururada bulshada, dhallinyarada, bilaanta, golgorodka, akhyaarta, culimada diinkii kulli oo in iska jiraan yegee ka haku qayb galeen banaanbaxan laka diidinyi walsed gobol le row inay arlaadun laka dhisiyo ka diidayaan adduunyadan gudbiyaan shacuurtiya ku muujiyayaan yegee ka laha banaanbax may xaqiijiyaane umuto in sheegane Koonfur Galbeed maamula ku dhisan dowli ka dhisan dowla goboleeda ka dhisan lankii hindhow istirow istirooy lankii ogolaado ogolaaday Muraaye Ibrahim Madder oo ah haweenka maamulka lixda gobol u ololeeya ayaa iyadana goobta hadalka jeedisay. Ee may geek ma raayso suubna mudaharaad la ku korjeed. Walaal leey sad gobol oo antana ka dhisan leey. Liishani dad deegaanka hayna bulshada hayna liishani oo diyaar la ka dad gurayaw diidada una diidigna moojini geeka. May kala may la raay sheegane ini un wadanka la hayna unan hayna dadka maray muwaadinka wadanka hayna inini aday adduunka dawladda federaalka inini meesha go falaan inii un wadanka la hayna wadanka nani aday
si kastaba ha ahaatee iyadoo maamulka lixda uu wada banaan baxyo hor leh oo saddex lagu soo horjeedo ayaa dhinaca kale magaalada waxaa si dardarle uga socda hirgelinta maamulka saddexda gobol oo wasiiro ka tirsan xukuumadda ay soo dirtay howshiisa ay ka wadaan magaalada baydhabo muxuddiin xusni universal t v baydhabo gobolka galgaduudna waxaa ka soconaya dadaalla baaxad weyn oo dumarka gobolkaasi ay ku doonayaan sidii dib loogu soo celin lahaa howlihii adeega bulshada ee gobolkaasi xagga caafimaadka waxbarashada iyo dhammaan howlaha haweenka soomaaliyeed warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga maxamed cabdi weli tooxow ayaa halkaasi nooga soo diray iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay haweenka ku nool gobollada dhexe ay ku howlanaayeen wax ka qabashada iyo horumarinta arrimaha bulshada sida waxbarashada caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada ayaa guddoomiyaha ururka haweenka iyo horumarinta gobollada dhexe sacadiye maxamed cilmi oo socdaal ku timid gobolka waxa ay kulan la qaadatay haweenka ku nool degmada gureceel iyo maamulka ka jira waana kuwan qaar ka mid ah haweenkii madasha ka hadlay waxaan leenahay cid kasta oo noo wada horumar iyo barwaaqo waxaan kusoo dhaweyneynaa gacno furan haddii aan nahay haweenka ku nool degmadan gureceel iyo gobolkaba wax alaaliyo wixii danta ku jirto dalka iyo dadka iyo diinta diyaar waxaan u nahay sacdiyo aniga doorashadeedii muqdisho lagu doortay waan kolley waan ka warhaya warna waa uhay waana sugaynay waxaan leeyahay gobolku waa gobolkaaga kusoo dhawow waana mahadsan tahay waxay u baahan yihiin aad ay u badan yihiin waxaa ka mid a iskuullo oo firi ay ku bartaan oo haween ay macalimiin ka yihiin haweena maamulayaal ka yihiin waxaa ka mid a xirfadaha sida harqaankaoo kale laansaarkaoo kale turukada naagaha waxaas dhan hadda way ka jiraan laakiin kuma badna inta mcajm malahan badan oo firi ah waxaa lagaa rabaa inaad gobollada dhexe aad kor u qaaddo oo aad u shaqayso oo aad ka shaqayso gobollada dhexe baahi weynay qabaan guddoomiyaha haweenka iyo horumarinta gobollada dhexe sacadiye maxamed cilmi oo halkaasi ka hadashay waxa ay tiri haweenka horumarka waxbarashada isbitaaladii gabdhihii meelahay ku nulaayeen gabdho dhakhaatiira in la helo gabdho macalimiina in la helo gabdho waxbartay in la helo gabdho xirfad yaqaana in la helo sida xirfadahan aan samayseen oo kale inaan kobcino waxyaabaha aan dhiirigelin doona ka mid tahay in haweenku ay ka mid noqdaan siyaasadda maamul walba ee dowladeedna inay gabar ku jirto gabdhuhuna ay noqdaan qayb weyn ee ka mid a siyaasadda waayo waxaan ognahay 24 sano burbur ahayn 24 sanana waxaa moodaa waxaa la yidhi qayladii yeertaba nin bay khayr u tahay 24 sano waxaa moodaa inaan anaga kusoo bixi rabnay waayo waxaa lagu ogaaday dumarka kaalinta ay nolosha ka qaateen koo waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin gabdhuhu in iliteracy-ga lagala dagaalamo waxaa la dhaho jahliga oo ognahay inta waxbarataahi inay ka yartahay inta aan waxbaranin cabdulqaadir guure wararka t v-ga caalamiga universal gurece wafdi ka tirsan ururka ahlusunna waaljamaaca ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud halkaas oo ay ku sugan yihiin inta badan xoogaga ururka ahlusunna maxamed cabdiweli tooxow ayaa dhuusamareeb nooga soo diray wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha talada ee maamulka ahlusunna ee gobollada dhexe sheekh cumar sheekh cabduqaadir iyo waxaa ka mid ahay guddoomiyaha degmada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan cali maxamed geedo qorow ayaa maantii lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada dhuusamareeb wafdiga soo dhaweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah sida odayaasha dhaqanka ururada haweenka iyo dhallinyarada intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada waxaana ay ka qayb galeen munaasabad soo dhaweyn ah oo loogu talagalay iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah kulligiin soo dhawaad arrin lanahay maanta barnaamijkaas ee wuxuu ku caqiday yahay soo dhaweynta madaxda sharafta leh marka deegaankeenii dadkeena waxaan usoo jeedinaynaa inay isku dubnaadaan isku dubnida ku qabsadaan guddoomiye sheekh cumar waxaan ka rajaynaynaa insha allahu golihii talada in uu isugu yahay sida ugu dhaqsaha badan waxaan ognahay qaybaha maaragta maamulka ahlusunna waljamaaca sida golaha fulinta oo kale waqtigoodii inuu dhammaaday sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka dowladda ee degmada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan cali maxamed geedo qorow maanta marka birbirkii nabadda iyo khayrkii iyo wanaaggii uu soo muuqdo inayna hogaankanagii iyo isku xilgaanraanshanagii iyo hadafkanagii
ugu dambeyntii ayaa waxa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha golaha talada ee maamulka Ahlus Sunnah Soomaali waajibta laakiin waqtiga sharciga laftigiisa wuxuu dhigayaa qofka markii wadu ka dhamaado inuu cid ku wareejiyo ama shir weyna inta la qabto cid kale uu ku wareejiyo meesha lagu kala taga maahan waxa weeye hawshu waa socotaa haatanna waxa weeye waa dhamaaday oo waa jiraa waxa ku celinaynaa waqtigii waa dhamaaday golayaasha waqtigiyashoodii waa dhamaadeen haatanna shir baan qabanaynaa haddii aan la idmo ama shir weyn aan qabanaynaa oo wax doorasho guud baa la samaynayaa ama waxaan wax la samaynayaa baarlamaankii baa waqtigana loo korinayaa asaguna markaas waqti kordhin samayn doona taas asagii midna hadda golihii fulintana hadda waqtigiisii waa dhamaaday golaha taladana waa dhow yahay oo wax yar baa ka dhiman marjaca iyo maxamed cabdiweli kulan ay kaga wada tashanayeen horumarinta ganacsiga wadamada Djibouti iyo Ethiopia ayna ka qayb galeen ganacsato reer Djibouti iyo Ethiopia ayaa waxaa lagu qabtay wadanka Djibouti wariyahayaga Ahmed Cabdikariin Maxamed ayaa Djibouti nooga soo diray kulankan oo ka dhacay xarunta rugta ganacsiga ee caasimadda Djibouti ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ganacsato ah oo ka socday dalka Ethiopia kuwaasi oo booqasho ku joogay dalka Djibouti maalmihii la soo dhaafay iyo ganacsato reer Djibouti ah oo ka mid yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalkan Djibouti iyo duqa magaalada Djibouti waxaana kulankaasi la isku soo qaaday sidii ganacsatada hawlahooda loogu fududeyn lahaa wafdigaani ka socday dalka Ethiopia oo isugu jiray ganacsato iyo maayarka magaalada Dirirabe ayaa muddadii 4 bisha ah ay joogeen dalka Djibouti waxa ay la kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo madaxda dekedaha ee dalka Djibouti iyagoo sidoo kalena booqday dekedaha waaweyn ee caasimadda Djibouti markii uu kulankaasi soo dhamaaday ayaa gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Djibouti Yuusuf Muuse Dawaale waxa uu saxaafadda faahfaahin ka siiyay muhiimadda waxyaabaha ay ka wada hadleen maanta waxaan qaabilnay xagan duqii magaalada Dirabe iyo wafdi uu ballaaran hor socday wafdigaasi wuxuu joogaa wadanka 3 bishan maleen maanta annaga nagu soo goonanadeen shirkii aan kula kulminayna baaxim shirka reer Djibouti ee daneenayay siday uga shaqaysan lahaayeen ama uga hanbaqaadi lahaayeen dhaqaalaha labada qaybood ee Dirabe gaar ahaan iyo Djibouti waxaan fahamsiinaa annagu inaan leenahay fursado badan inay ka faa'iideystaan oo Djibouti gaar ahaan u diyaar u tahay sida handii ay doonayaan inay meel ay wax ku keydsadaan meel ay wax ka dhoofiyaan inkastoo boorka Djiboutina shaqadiisa qabsanayo oo dee wixii dadaala uu geysanayo waxay soo baahan yihiin meelaha mulaha ay soo beeraan ay dhigtaan taan waa ku boogaadinay waxaan u maleynayaa inay u arkeen inay dan u tahay iyaka annakuna waxaan u dan u aragnay in meelahan ay noo soo bandhigeen mashaariicda noo soo bandhigeen aan wax iska niraano wax iska weydiino dadkuna ay maalgashi ku sameystaan boqolkiiba cotton qofka la yimaado boqolkiiba cotton waxaa diyaar u la ah baarankayga waa kuwii lahaa in carwada 15-keyga bisha 12-aad November carwo ay qabanqaabinayaan taana aan kaga qayb galno baaci musharahan dadka reer Djibouti ay soo arkaan wixii la qaban karayo sidaa weeyaan sida aan ku wada sheekaysanay mashruucaasna waxaan u maleynayaa inuu yahay mashruuc labada qayboodba ay wala daneynayeen laakiin u baahan in dabagal lagu sameeyo in la istaageersado in dadku ay isla ambaqaadaan sida ay u qabanqaabin lahaayeen horumarka dhaqaale ee dadka reer Djibouti ee baacmushirka ay daneynayaan waxay doonayaan ka sameeyaan Ethiopia iyo kuwa Dirabe ku nool amba Ethiopia ku nool ee daneynaya inay Djibouti wax ka beertaan waxaana ku mahadsan boqolkiiba boqol duqa magaalada Djibouti oo gartay inuu nala wadaago wafdiga iyo marti sharafkii noo timiday oon ku sii boogaadinayno iyakana in ay soo dhaweeyaan dadka reer Djibouti ee doonaya inay wax gashadaan madaqada amba Dirabe gaar ahaan Ahmed Cabdikariin Maxamed Universal TV shir lagu taageerayay waxqabadka iyo horumarka dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo ay ka qayb galeen dadka halkaas ku nool magaalada Helsinki ee wadanka Finland ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaas warbixin arintaas ku saabsan wariyahayaga Maxamed Muuse
ayaa halkaas inooga soo diray. ka haweenka sugan ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya oo shir ballaaran ku qabtay xaruntooda caasimada waddanka finland ee helsinki iyadoo ay horkacayso aniise maxamed deeqa taasoo lagu taageerayay hoggaanka dowlad deegaanka iyo horumarka ay gaarsiiyeen iyo isbeddelkii wanaagsanaa ee dhowaantan ka dhacay maamulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya waxaa kaloo barnaamijkan qayb libaax ka qaatay oo iyaguna ka muuqday ururka sedio ee dhallinyarada dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ee waddanka finland waxaa qadka taleefanka kaga qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mudane cabdicasiis maxamuud ugu horeynna hadalka waxaa qaatay guddoomiyaha ururka haweenka sugan ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ee dalkan finland aniise maxamed deeq hadalladeedina waxaa ka mid ahaa sidan waxaa maanta meesha isugu yimid ururkii hooyooyinka oo aas-aaskii iyo fikirkii shirkan lahaa iyo ururkii dhallinyarta oo abaabulkii iyo xooggii iyo hagiddii aada u badan juhdi badan geliyey labadaasi hadday isheelaan waxaan malaynayaa waxaa ka baxi kara hadday caafimaad qabaan geed aada u qurux badan oo la hadhsan karo laguna nasan karo hadday bukoodaanna bulshada dhammaanteed way bukootaa waxaa innaga wax ina yeelaynin waxaana tarna innagana inoo ah gobolkeenniina u ah maamulkeenniina u ah inaan had iyo jeer la taagnaano ayaynu ku khasbannahay inaynu wixii san ee wanaagsan ee lagu dhaqaaqaba aynu muujinno aynaan daboolin had iyo jeer aan waad mahadsantihiin iyo weliba waan idin garab ordaynaa aynu ku taageerno yaynu ku khasbannahay gobolku wuxuu galay dib u curasho wax la yidhaahdo dib u curashada waxaa laga wadaa anigoon u dhalanin liibaan oo kasoo jeeda qoraxay ama mataqaanaa fiiq ama mataqaanaa wardheer ayaan ka noqonayaa mataqaanaa guddoomiye qabdahraan ka noqonayaa goday baan ka noqonayaa wardheer baan ka noqonayaa wixii waa la bedelay sistemkii waxaa la sameeyey nidaam dib u curasho ah oo mataqaanaa dadkii yar kala qoqobnaa la isku wadaa mataqaanaa dhexdaray oo bulshadii la yiwaa soomaalida etoobiya waxaan ayiidsanahay shirkii ka soo baxay maalinkii dhaweyto fiiq ee ahaa madaxweynaha tiimkiisa iyo golihii dhexe wax allaale wixii madaxweynaha gadaalka ahoo dhan waa wada ayiidsanahay dadku waxa ay sheegayaan waa wax xaqiiqa ah waa arrin jirta horumarka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ka jira waa mid aan la qarin karin qof kasta oo dowlad deegaanka soomaalida ka soo jeedana uu ku faano shirkan aan isugu nimid isagaa ina kawamay wax qornaa mar fog weeye inaynu isu nimaadno maxfalkan kada ku ayidno gobolkeennii aynu u dhalannay isbeddelka iyo horumarka ka soconaya maxamed muuse universal t v waqooyiga yurub dadka dega soomaalida etoobiya ee dega etoobiya oo ay ku jirto jaaliyadda dowladda deegaanka soomaalida etoobiya ayaa kulan la qaatay safiir ku-xigeenka etoobiya waddanka australia waa shirkaasi looga hadlayay arrimaha maalgashiga iyo dadka dhulkaasi u dhashay sidii ay deegaanada soomaalida etoobiya ku yaalla u maalgashan lahaayeen loogana faa'iidaysan lahaa fursadaha dowladda etoobiya u fidisay dadka soomaalida ee ku nool waddanka dibaddiisa warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan ibraahim cumar bafo oo australia nooga soo diray kulanka halkan ka dhacay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoogta dowlad deegaanka soomaalida etoobiya iyo safaaradda etoobiya ay ku leedahay dalkan australia maanta oo aan halkan isugu nimid shir ay soo wada abaabuleen ee jaaliyadda dowlad deegaanka soomaalida etoobiya iyo safaaradda etoobiya kaasoo looga hadlayey in ay ka faa'iidaystaan dhismaha ay dowladdu ay dhisayso guryaha si dadka qurbaha ku nool loo siiyo guryo si ay isaga bixiyaan si maaragtay tartiib tartiib ah muddo ilaa 10 sano ilaa 15 sano waxaana ujeeddada ugu weyn kulankan uu ahaa maalgashi jaaliyaduhu loo soo bandhigay inay maalgashtaan dalka etoobiya guud ahaan runtii haddaan nahay dadka soomaalida deegaanka inaan investmentiga aan ka qayb galno oo maaragtay la arko dhaqdhaqaaqa iyo mataqaanaa iyo horumarka deegaankeena iyo meel kastaba in la arko aad bay wanaagsantaa waxaan diyaar u nahayna inaan arrintaas aan xoojino oo aan dadka deegaanka asalkooda yani ku tirsado yani ku abtirsado inay mataqaanaa ay wax ka qayb ka qaataan anigoo ah magacaygu yahay khatre aadan nimcaale waxaan halkan dowladda etoobiya iyo dowlad deegaanka etoobiya ku hambalyaynayaa soo dhoweynta iyo ka warqabka sanadkii hore dhammaadkiisina waan tagay
ardsaba waan tagay jigjiga waan tagay waan soo arkay wadankii waana ku farxay haddana waxaan rabaa inaan maal gashado inaan aado inaan wax ka noqdo baan rabaa waxa kale oo maanta halkan iyadana opportunity badan oo dadka loogu talagalay qurba joogta hortanada laga akhriyay iyagana aanu si fiican ama si waadixa looga sheegay inaanu taageerno investmentiga ama maalgelinta dalka Ethiopia lagu sameynayo safiir ku-xigeenka dowladda Ethiopia u fadhiya dalka Australia ayaa kala qayb galay jaaliyadda waxaan hadaladiisa ka mid ahaa በቀጣ ካለው አቅምና ችሎታ አንጻር ደግሞ ቀጣ መንግስት የሚፈልገው ከሆነ ቀጣ መንግስት ያለ ውድድር ወደ ስራው ሊያስገባው ይችላል ዳያስፖራ ጉአይ ኢንቨስትመንት ከሸዳ ወደንኮዳ ኦ ማንታል ከለገ ሶቼዲ ዋርን አዱ ወናክሰን እን ዳትኩ ደቃሊስ ወደንኪሰ ገሸዶ ሸቃቡር ሰመዮ ላኪን ወህ ወልባ ሰልግ ወሃ ዋ ነበድ አነጉ ወሃን ሃልከ ሶወድና ወሃ ወይ ዋ ሆርመር ወሃን ሁይክሰኒኒ ዋ ሆርመር idinkaanu ka rabnaa magalanaysaa in mar walba talaabadiin waxa ay tahay baan u qaadanaynaa waxa kale oo aan halkan hambalyo uga dirayaa nabadgelyada iyo shirka shirka ka socda Casbuli ee Belweynta nabadgelyada qodobada ka soo baxana waxaan waan fulinaynaa shirkana waan hambalyeynayaa waxaan oran lahaa dadka ka soo jeeda dawlad deegaanka waa haboon asweeliga khaasata Soomaalida in ay ka qayb qaataan oo ay noqdaan kuwi kamera dhaliya ayna noqonin kuwa gaar mar walba iska dhiga ee laakiin ay noqdaan eelka dadka kooda cabayaan inaad gacanta kula jirto waxaan halkan aan oga baaqayaa dhamaan dadka ku nool dawladda deegaanka Soomaalida dhamaan inay ka shaqeeyaan sidii ay horumarka iyo nabadgelyada ay u adeyn lahaayeen xukuumadana waxaan aan baaq aan u jeedinayaa in dadka dawladda deegaanka ku nool ay oga shaqeeyaan horumarkooda iyo nabadgelyadooda maalgashiga guud ahaan dalka Ethiopia ay eclaamisay ayaa waxaa qayb ka ah maalgashiga dawlad deegaanka Soomaalida oo horey madaxweyne Cabdi Cumar uu sheegay in jaaliyaduhu ay maalgashtaan deegaamadooda Ibrahim Cumar Baafe wararka Universal magaalada Melbourne dalka Australia diyaartir xoogan ayaa ka soconaya wadada isku xirta Muqdisho iyo gobolka Shabeelada Dhexe iyadoo diyaartirkaasi ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Shabeelada Dhexe dawladda federaalka iyo ganacsato waana booqasho ku tagay gudoomiyaha gobolka Shabeelada Dhexe warbixin arintaas ku saabsan wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa balcad nooga soo diray dayactirka wadadan xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho ayaa wajigeedii labaad waxa uu ka bilaawday deegaanka Qalimow iyo degmada Balcad inta u dhaxeysa waxaana dayactirka wadadan si wada jir ah uga qayb qaadanaya maamulka gobolka kan degmada Balcad iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya gudoomiyaha degmada Balcad Maxamuud Maxamed Saney iyo ugaas Maxamed Weli ugaas Xuseen ayaa ugu horeen goobta dayactirkani ka socda ka hadlay waxa isugu nimiday halkan oo gubernatoraha iyo maamulka degmada iyo waxgaradka degmada Balcad iyo in ay kormeer ay ku sameeyaan iyo indhayn hall ayaa maamulkan ka socotay dayactir wadada isku xirta degmada Balcad iyo Jowhar ilaa maxuu ahaay isbuucyadii la soo dhaafay hawshii si ay u kormeeraan madaxda gobolka noogu imaatay waxayna indhiina ku aragtiin wax qabadkii ay isku xirka degmada iyo gobolka iskaashiga wasaaradda ay sameeyeen ayaa mirihiida maanta dul taaganahay iyadoo meesha ay ugu darneeday oo baabuurta ku qallimi jirtay oo biyaha ku xirmi jireen waxaan maanta farxad weyn noo ah wax qabadka gobolka Shabeelaha Dhexe anagu dul taagan ayna gacan weyn naga siiyeen wax qabadkiisa gobernatoraha gobolka Shabeelaha Dhexe maadaha ka gaarto Cali Cabdullaahi Xuseen Xaji Cali iyo gudoomiyaha degmada Balcad mudane Maxamed Maxamuud Saney iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda Turkiga oo ayadana nagu caawisay waxyaabaha hadda oo aan taaban karno sida gaadiidka ay ka mid yihiin waxaan kaloo halkan maanta aan baaq ugu jeedinaynaa sida hore idinku sheegay gobernatoraha gobolka Shabeelaha Dhexe jaaliyadda u dhalatay gobolka Shabeelaha Dhexe ma yara 8 degmo inta ay ka soo jeedo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe Cali Guudla wa Xuseen ayaa ku booriyay jaaliyadda gobolka Shabeelaha Dhexe inay ka qayb qaataan dhismaha dhulkooda waxaan rabaa markii aan baaq u jeediyo hadii maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo dawladda dhexe inta baan iskaashadeen wax qabteen dalku waa federaal jaaliyadaha ka soo jeedo gobolka Shabeelaha Dhexe eegana waxaan leenahay dalku waa federaal gacan ka geysta
gacan ka geysta arrintan maaragtay lagu dayactiray wadadan aakhirana waa idin sadaqa jaariya adduunkana gobolkiinni aad maaragtay wax ka qabateen waxaan idin leenahay gobolka shabeellada dhexjaaliyada ka soo jeedow haba yaraatee waxuun gacan ka geysta maadoo idinka gaartaan leenahay maaragtay waxa la wixii aad qabatiin annaguna caawo iyo maalin waxaan ku dadaalaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo sida wax u qabsoomi lahayn isbeddel ay u dareemi laheeday. Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe ayaa intii uu ku sugnaa degmada Balcad kormeero kala duwan ku tegay biyo xireenka degmada Balcad iyo kanaalo dadka reer Balcad gacantooda ay ku qodanayaan suuqa weyn ee magaalada iyo dugsiga sare ee degmada Balcad goobo kale oo mashaariicyo kala duwan ay ka socdaan. Ismaaciil xaaladda waddanka Yemen ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay is soo tareyso kadib markii kooxaha xuutiyiintu ay kaga itaal roonaadeen kooxihii kale ee ka soo horjeeday. Maantana waxaa lagu soo warramayaa in kooxaha xuutiyiintu ay ku baaqeen in guddoomiyaha magaalada Sanca uu xilka isaga daadago iyagoo ku eedeynaya inuu sameeyey musuqmaasuqa. Wariyaasha jooga magaalada Sanca ayaa waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin dadka reer Yemen in kooxda xuutiyiintu ay gacan qarsoon la leeyihiin madaxweynihii hore ee talada ka daadegay Cali Cabdulla Saalax. Waxaa lagu soo warramayaa maba ay sheegeen dadkaasi in aanay xuutiyiintu aanay ku guuleysan karin ama guul intaa leeg aanay gaari karin haddaanay gacan ka helin madaxweynihii hore Cali Cabdulla Saalax. Waxaa kale oo lagu soo warramayaa fayan u hadlay maxkamadda sare ee waddanka Iran in ay sheegeen in kooxaha xuutiyiinta amaba koox Yemen ka socota ee maamulkaasi halkaa ka jira inay kulamo la lahaayeen dowladda waddanka Iran iyagoo ka wada hadlayay sidii arrimaha halkaa ka jira loo xalin lahaa iyagoo taageero buuxda siiyay kooxaha halkaasi jira. Dagaalada iyo rabshadaha ka soconayay waddanka Yemen ayaa is soo tarayay tan iyo intii xuutiyiintu ay qabsanayeen magaalo ilaa magaalo kale. Waxaana lagu soo warramayaa weli inaanay nabdoonayn xaaladda waddanka Yemen iyadoo magaalooyinka qaarkood lagu arkayay raxan raxaaq xuutiyiin ah oo ku sugan magaalooyinkaasi iyadoo la sheegayo in dhibaatooyinka iminka taagan ay ugu waaweyn yihiin isu socodka iyo xagga dhaqaalaha oo aad u liita. 22 qofood ayaa lagu soo warramayaa in ay geeriyoodeen kuna geeriyoodeen waddanka Nicaragua kadib markii roobab lixaad lihii ay ka da'een waddankaasi iyadoo la sheegayo roobabkaasi inay sababeen in daadad iyo dabaylo rogmanaya ay waxyeelo u geystaan dadka shacabiga ay ku nool magaalooyinka yaala waddankaasi Nicaragua. Dadka dalkaasi ay geeriyooday 9 qof oo kamid ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ahaayeen dad ku nool caasimadda waddanka Nicaragua magaalada la yiraahdo Mango. Waxaa lagu soo warramayaa in dadka rogmanaya iyo dabaylaha ka soconaya ay galaafteen korontadii iyo isu socodkii gaadiidka waddooyinka qaarkoodna ay jajabeen ilaa meelaha qaarkood ay kooxaha gurmadka degdega isku dayaan in ay raashin iyo biyo gaarsiiyaan. Waddankaasi ayaa waxaa la sheegay in dowladdu ay amar ku bixisay in gurmad degdega la gaarsiiyo dadka dhibaatooyinkaasi ay haleeleen iyadoo la sheegayo dad kaasi in loo geeyay hu iyo raashin iyo waliba teendhooyinka ay dabaylaha ay ka galaan. Waxaa lagu soo warramayaa dad aad u fara badan iminka ay la laayahay iyadoo kooxaha gurmadka degdegina ay baadi doonayaan sidii loo heli lahaa dadka la laayahay. Warkaas oo aad ka daawanaysaan televishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaannu ku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawl Daahir. Nabadiino.